دولتها الصومالي شينها عيا كلاسي حلي شيس داق وحبرشوه واي سفارد شينها وقود داق داي كنتن عردي او ديگا تاه جامعة دو مدى اسلامر كانا كالما سرقا غالي امتحان كا اي جامعة دو قادي كنتن كان عردي اي سفارد شينها كعاوين دون تا وحيابها يريره اي كو بحيدونا انتي اي ديگان ايان جامعة دو مدى مناسبة دان او لغو قبطي حرون تا جامعة دو مدى اي كيلومتر فور ayaa waxa ka soo qayb galay wasiir dowladda wasaaradda waxbarashada maamulka guud ee jaamacadda umada macallimiin ardayda heshay deeqda waxbarasho waalidiin iyo marti sharaf kale wasiir dowladda wasaaradda waxbarashada nuuro mustafa iyo safiirka shiinaha ee soomaaliya ayaa si wada jir ah u saaxay heshiiskan xasan ismaan gacal gudoomiyaha jaamacadda umada oo ugu horeen hadalka qaatay ayaa dowladda shiinaha kaga mahadceliyay kaalinta ay ka qaadanayso horumarinta waxbarashada dalka marka koowaad waxa ka mahadcelinaynaa een scholarship kan ka bilowday hadda ay dawladda China iyo dadkeedu ay seenayaan jaamacadda umada Soomaaliyeed scholarship kan macnihiisu wax kale ma aha wuxuu xoojin doonaa xiriirka ka dhaxeeya labada shacab ka dhaxeeya oo xiriir hore laha jiray labada shacab xiriirka ka dhaxeeya ayuu xoojin doonaa halkan waxaan la fadhiyay dad China wax ku soo bartay oo jaamacadda umada maanta ka shaqeeya waxna ka ah xubno fircoon ka ah waan soo aragnay anigu markaan tagay shirki China Confucian laga hadlay ayaan waxaan isku aragnay halkaas jaamacado Chinese ah dabcan jaamacadahaas waxaan u tagayna waxay ujeedadu wax kale ma ahayn xiriirada noocaan ah in la sameeyo ayay ahayd inta ardaygeen dibadda loo dir lahay isagoo wali ilmo yar ah intuu bixi lahaa waxa ka wanaagsan inuu halkan waxbarashada isku qaato ee ka wanaagsan arrinkaasan ka qaaday saaxiibaday Chinese-ka colleagues-ka waa u bandhigay waa isla qaadanay waa isla helnay dan waxa ku xigay marka hawshan kala ku xigtay marka waa hawl laga shaqeeyay oo si fiican u dhacday aad iyo aad Ilaahay ugu mahad celinayna iyo madaxda sharafta leh ee jaamacaddu ay ku tirsan tahay aad iyo aad leena waa maasantiin safiirka shiinaha u fadhiya Soomaaliya ayaa dhankiisa sheegay in mar waliba ay u taagan yihiin in Soomaaliya ay ka caawiyaan dhinacyada horumarinta waxbarashada Somalia and China do have a long term you know friendship it's a profound friendship. And along with the development of our bilateral relations, there will be more and more tangible cooperation between the two sides. And today's case, you know, is just a demonstration of how deep the relationship, the cooperation is, and how promising it is going to be in future. qaar ka mid ah ardaydii heshay deeqda ayaa dhankooda ka hadlay dareenkooda waxaan ku faraxsanahay inaan ka mid noqdo ardayda ugu soo sareysa kaalmaha ugu soo hore gashay ee ku guuleystay deeqda waxbarasho ee dalka China markoo waxaan ku faraxsanahay inaan galay oo aan ka mid noqday ardayda jaamacadda umada Soomaaliyeed oo imtixaanka qabulka aan galay haddana aan uga sii gudbay oo aan helay scholarship dalka China oo master ah waxaan u mahadcelinayaa dowladda Soomaaliya iyo dowladda China oo deeqda waxbarasho maantana u talagashay sidoo kale maanta aad baan ugu faraxsanahay inaan ka mid noqdo ardayda heshay scholarship-ka jaamacadda umada Soomaaliyeed oo si cadaalad ah noo siisay yacni iyadoo si siman loo siiyey si kasta qof kasta buundada oo keensaday ardaydan waxaa kula talinayaa inay dadaalkooda sii labajibaaraan wasiir dowladda wasaaradda waxbarashada nuuro mustafa ayaa ka hadashay gabagabada munaasabadda saxiixa deeqda shiinaha deeqdan safaaraddu iyada si muxuu ahaa in volunteer ah mutadawacnimo ah ugu deeqday inay waxbarashada soomaaliya dalkan siiso waa la siin karay si kaloo wax loogu horumariyo wadaa lagu dhisi karay emergency kala lagu dabooli karay waxay u garteen in waxbarashada caruurta Soomaaliyeed ay qayb kaga noqdaan adinkana waxa la idinkaga baahan yahay waxay tahay inaad ka barataan talaabo walba la qaadayo in aad ummada wax ku darsataan oo aad ummada wax ku contribute garaysaan waxaan rajaynayaa cashirkiin ugu horeeyay maanta inaad halkan ka qaadateen aqligaaga iyo maskaxdaada iyo aqoontaada iyo energigaaga intaba inaad dalka iyo dadka aad mas'uulka ka tahay aad ku contribute garayso waa sharaf in muxuu ahaa maanta la idin yimaado oo la idinkugu deeqana waxaa la rabaa inaad cashar ka barataan oo aad ka faa'iidaysataan aad ku fikirtaan waxaan inay sii horumaraan ay sii socdaan oo aad maanta ka baxdaan digriiga aad ka baxdaan Britole aad sii horumarisaan aqoontiina aad jaamacadda ku soo celisaan waxaan rabaa inaan thanks dhaho professor Xasan Gacal
He was one of the alumni from China universities. Right now, and he's a professor from Somali National University. Mr. Ambassador, this is one of your fruitful of your efforts. So I think kana waxa la rabaa booskan inaad joogtaan meesha aydin ka rajaynayno and waa halkaas and investing human capital is one of the big steps that anyone or any institution or any other country can be undertaken. So waydinku and muxuu ahaa an hambalyeynaya jaamacaddana aadan ugu hambalyeynaya initiative-kan inay la qaadatay safaaradda and waxaana jecelnahay keliya ma ahan arrimahan inaan kala shaqeyno wax walba waxbarashada lagu horumarinayo jaamacadda ummadda waa hooyadii jaamacadda laakiin talaabo walba lagu horumarinayo tacliinta sare ee dalka iyo cid walba ka shaqeynaysa horumarinta tacliinta sare ee dalkaba waa soo dhaweynaynaa waana kala shaqeynaynaa hadduu ilaahay yiraahdo waxa ay ka mid tahay higsiga wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ee leedahay ee ah in la horumariyo tacliinta sare ee dalka haddii ahaan lahayd sharciyadeeda haddii ahaan lahayd systemkeeda haddii ahaan lahayd wada shaqeynta dhinacyada kala duwan ee tacliinta sare laakiin jaamacadda ummadda soomaaliyeed waxaan rabnaa inay u noqoto role inay u noqoto inay u noqoto hooyadii tacliinta sare ee dalka inay noqoto mar kale waa idin kaga mahadcelinayaa ardaydan waa u hambalyeynayaa hambalyo mar kale safaaradda jaynana shiishe. Zakariya Axmed Muuse TV ga Shabeelle Muqdisho.